kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada Garaadmaal Media Production. Garaadmaal Media Production caawa wuxuu idin hayaa Gedo Stadium, waa garoon caalami ah oo laga hirgeliyay degmada Balad Xaawo. Gedo Stadium waa horumarka degmada Balad Xaawo, waa iftiinkii iyo ubixi degmadii Balad Xaawo. Halkan caawa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad iyo aad u qiimo badan dal iyo dibadba, iyo dhalinyarada degmada Balad Xaawo oo noocyadeeda kala duwan, iyo abwaanada iyo qurba joogta. Waa kan abwaan Cabdikaafi Dalmar oo ka soo jeediyay gabay cajiib ah. laqwigu waygu ceebiyo inaan laqin tiriyaye walaatiin fartaan qoro xerbay leedahay laashin gabay anuun sheeganiyo abwaan lahadmira aan idin la yiigo gabay luqdana saaro soomaalidu waa lilaahi aan laqdaban aqoonin waduldiinta laasimoon xaraan lunsanaynin ha yeeshee baktigay looga taayo gabi lubsataaye walaariyiinaan liicinoo xoogu laasimaye ha yeeshee wax solloodoo langaray tahaaye meeshaan markaan marayay waxaa waaye waa laariyiin aan liicinoo xoogu laasimay. laari waxaa la yidhaha soomaali ahaan qofka shakhsiga meesha ugu xoog badan yahay markuu marayo. dhalinyarada aad tahay ood ugu xoog badan tahay oo wax kastaad qabsan karto waa ninka ugu xoog badan. waa laariyiin aan liicinoo xoogu laasimay ha yeeshee waxse loodin weydoo laangarayta. ninkii xooga badnaa oo soomaaliga ah oo kaale iska araga markaasaan u dee dhalinyaro baan ka hadlayay, cid kaloon haystay ma lahayn, haddana waxay qabsan karta ma laha. maxaan kala jeeda halkaas? waxaan arkay dhalinyaro ismaagan, dhalinyaro la isku dirahayo, dhalinyaro maxaan ku rahdaaye wax la isugu dhiibahayo. hadda waxaa idhi marka waxaan idhi subax walba fadhi kudirriyadaan imaanaayo annagoo aayarko maqaayadan hadda caanka ahoo maqaayadan hadda jeerada stationka agteeda waa u badnaatee waan fiiriyey, saasaa u fiiri, nin walba waa labisan yahay, waa qurxan yahay, maasha allah, wax dhibaa kama jiraan. labis beena lalowgiyo hadallaa xamayntaa leeb raacidda hurda ladiid iyo labi iska turka. labis beena lalowgiyo hadalla xamaynta. intaan isboortiga ka ahayn inta kale daacad kama nihin, laakiin isboorti markaa waa imaana daacad baan ka nihin. wuxuu yidhi labis beena lalowgiyo hadalla xamaynta leeb raacidda hurda ladid iyo labi iska tuurka leleg salaaxa lex jeclada iyo waran laaximidda waa waxaana liiday soomaaliya waad la-ateen buu yidhi. marka halkaan markaan marinahayo wuu badnaa run ahaantii ma xifdin, laakiinse hal marun baan meel ka akhriyey. waxaan ka hadlahayo dhan waxay ahayd dhalinyaro unbay ahayd, waayo aniga ma og tahay nin walba uu meeshuu joogo unbaa wuxuu ku labeelayaa. anugu hadda oday soo gabyana weliga uma gaba celin. nin kaloo oday ama rag kaloo da'danada dhaafay oo wax si ay ka yihiinna waxba kuma qabsan, laakiinse xaaladan ku jirna markaan arka waan ka hadlaa. tan marka waxaan filahayaa caawa hadduu ilaah yidhaahdo inay noqoto tusaale wanaagsan, horumar aad u wanaagsan oo naloo horkacay. hal mid waxaa la yidhaahdaa qofka haddii sunno wanaagsan yacni uu jideeyo, xitaa hadduu dhinto ajarkeeda u soconaya. dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan barisbartis ajarka laga helayo maxaa waa fiiri, haddaana shaygii la isku dilayn, hadduu shaygii waxyaabihii maxaarimta uu ka dheeryahay, haddaan soo baxno habeenkii aan ciyaarno ama maalinkai aan ciyaarno aayar cid haysatana ma lahan. intaan maalaa yacni intaan meel u fadhiisana dad aan xaman lahayn iyo siyaasad aan loo jigin aan ka sheekayn lahayn. jimicso caafimaadkaagay dan u tahay, waxa caafimaadkaaga dan u ahna diinta kuma diid ka hoya. laakiinse waxaa ka darnaan lahayd Balad Xaawo oo maanta wax horumar aanan ku tiigsan. waa magaalada maxaan ku rahdaaye kolley anigu hadda intaan oga ceel waaqi ayada bisaa laga hayaa, oo ayadana ay soo laba garoon ka dhigatay. marka waxaan leeyahay saddex wey somaha sax kaa kalaan ilaawo.
aad baad u mahadsantihiin run ahaantii raggi weliba halkan hirgeliyey waxaan kaga fadhinaa dhallinyaradan kale quruxda badan ayagana inay la jaan qaadaan oo waxaan kaga fadhinaa baled xaawo inay sii afarayso oo haddana sii shanayso sii lixiisaan kaga fadhinaa hadduu ilaa yidhaah midaan kalena dee sportiga kolley caaw meeshan sababta loo soo eegin waa sport waxaa laiga raba marka gabay sporti ah hadduu ilaah yidhaahda taas waan jeedin doonaa insha allahu tacaala midaan mid ka wacan baan rajeynaya inaan ku kulmi doono asalaamu calaykum sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay dhalinyaro nooga timid qurbaha oo kasoo jeeda gobolka Gado khaas ahaan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gado waa kan hadaladiisii waxaana ka mid ahaa sida tan inaan halkan kelmad ka soo jeediyana arrin aad aan uga mahadcelinayo barnaamijkan dhalinyarada soo abaabushay safar baan magaalada ku imaaday howlo yar baan usoo yara gaaray waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo reegada ah oo reer Garbaharey ah asalkiisa waxaa weeye arrimaha dhalinyaradana nin aad u xiiseeyaan ahay muddo badan waxaan waxbarasho u aaday dalka dibaddiisa waxaana ku soo laabtay dalka 2012 macnaha munaasabadda hadda waxaan u leeyahay macnaha dalka dibaddiisaan u aaday waxaan rabaa wax yar inaan u soo qaato garoonkan iyo design-kiisa wuxuu soo xasuusiyay runtii dalka Turkiga garoon ayaan ciyaar aan u aaday muqdisho inta aan joogay garoomada noocan oo kale aad bay ugu yar yihiin si aad u aragto garoon noocan ahana way adag tahay gobolka Gedo waxaa tusaale ahaan loo soo qaataa gobolka ugu dambeeya annaga dhalinyarada ah markii aan ka hadlayno gobolkanaga ama cid kale ay ka hadlayso reegada waxay dhahaan reegada dadka kale way ka dambeeyaan caawa marka tusaale ahaan waxaan u soo qaadan karnaa garoonkan iyo sida loo habeeyey iyo sida looga shaqeeyey dhanka garoomada futsalka ah oo loogu talagalay kubadda cagta in lagu ciyaaro waxaan dhihi karnaa garoomada ugu casrisan buu ku jira oo Soomaaliya magacii Gado ay ku lahayd garoonkan wuu soo celiyey sidaas awgeedna waxaan uga mahadcelinaynaa dadkii abaabulay oo ganacsatada ahaa oo dhaqaalaha gelisay oo dhalinyarada horumarkooda inay ka taliso arrintaas ayada u istaagtay faanoole fari kama qodna sidoo kale waxaa xafladan aad iyo aad uga hadlay lejanka degmada balad xaawo oo raggii hore ka dambeeya Jamaal Kaariye Cabdi oo ku magac dheer Jeeman ayaa xafladan dhinacyo badan taabanaysa kaga hadlay barnaamijyada isboortiska iyo wacyigelinta dhalinyarada hadaladiisina waa sida tan dhalinyaradii dadaalkan muujisay ee maanta hirgelisay sallaxan aan joogno oo aad iyo aad u qurux badan anigu naftirkayga sida ninkan oo kale waa soo wareego hadda kan oo kale weli ma arag meesha ugu dambaysa ku daalay aan hadda ku soo daalay waxaan ku arkay wax qurxan marka waxaan qurxanna waxaa loo hirgeliyey annaga oo sportskana wuxuu leeyahay xeerka uu leeyahay waxaa waaye waa hal hay'ad oo isla dhalashaduna ma ahan dee hooyo iyo aabe laakiin waxaa isu keenay doonigaas iyo ciyaartaas horta markii koowaad nimanka walaalaha iyaga oo dadaalay ayagu naftirkooda markay sameynayeen waxay u sameeyeen dhalinyarada ayagana waxay u sameeyeen in ay mataqaanaa ay shaqo abuur ay hagaajisteen